سفر كان وزير كحجان كارمها دبدا الصومالي عبد النور الشيخ محمد وكتاجي ودن كسامبيا يا كدنبي يا كدي مركي خلاف حقوقنا وصوكا لا نحقا لي ملاحظة سفارة الصومالية يا ودن كسامبيا بوليس كمقالة اللصاكا يا هرانتي بشان عن كوكو دي جيرنا يرداها سوغول افتاي سفارة كدي مركي مران حقوقنا وصوكا لا نحقا لي مسؤولين تسفارة الصومالية يا كتا على مقالة اللصاكا يا ودن كسامبيا حفيز كتي فيغان عالمي يا يونافيرسل وكل يا هي ودن كوفر افريكا يا حرير لسامبيا يا وسير كحيانكا سي او اوغادو مرنكا هريه سفارة Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in safaaradda loo magacaabo safiir cusub ay xaliyeen khilaafkii u dhaxeeyay madaxda safaaradda isagoona umurahaasi uga warbixiyay TV-gan caalamiga ah Universal ka sheekeen ma aha oo ka sheekeen ma karo safaaradda waxa ka dhacay laakiin in arrintaas ay dhacday si wanaagsan lagu xaliyay oo si diblomaasiyad ah loo xaliyay dhaqankii tara ee hadda safaaradda ma safiir cusub ayaa u magacaabdeen ma safiirkii hore ayaa jooga safiir cusub baa loo magacaabay oo iman doona insha Allah ta'ala waqti aan saas u fogeyn haddii Ilaahay yiraahdo ma noo sheegi kartaa magaca safiirka cusub ee haatan la magacaabay safiirkaas waa waxa la yiraahdaa Dawaare ambassador Dawaare la yiraahdo ee mudan wasiir waxaan loo sheegay in khilaafka markii uu soo kala dhaxgalay mas'uuliyiintii xilligaas ee ku sugnaa safaaradda ay soo faragelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Zambia maxaa ka jira wararkaasi maya adeer waan ku sheegay waan ku sheegayaa hadda waan ku soo celinayaa dawladda Zambia wax hawsha aan dawladda siyaasiga la shaqeynta ee la shaqeynayso oo wixii loo keenay wixii loo keenay wixii laga qaaday dawladda Zambia shaqo kuma laha marnaba shaqo kuma laha saa u ogaadaan dawladda Zambia wax hawla oo arintaas tahay ee hadda safaaradda ma shaqeynaysaa marka safaaradu waa normal qofkii u tagay safaarad walba waxa loo tagi jiray qaybta immigration-ka iyo wixii la mid ah weyn furan tahay shacabku u furan tahay waxaan xirnaa ma jirto Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Cape Town